munaasabadan oo ahayd mid hamaamuskeeda si heer sare loo soo gaasimay ayaa ahayd mid ay ku qalin jibinayeen dufcadii 201 ee ka qalin jibisay maxadka luqadaha Al Imra. Ardaydii maanta ka qalin jibisay maxadka Al Imra ayaa tiradoodu waxay gaaraysay 120 arday, iyagoo dhamaantood ka qalin jibiyay maadada Ingiliishka. Munaasabadda ay ku qalin jibinayeen ardaydan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Al Imra oo iyagu suurta geliyay in hoolkan lagu qabto xafladan, iyo maamulka iyo macallimiinta ugu sarsareysa maxadka luqadaha Al Imra. Munaasabadda intay socotay ayaa waxaa khudbado kala duwan oo ka tarjumayo ahamiyadda ay leedahay waxbarashada goobta ka soo jeediyay ardaydii ka qalin jibisay maxadka luqadaha. Today I'm very happy. It is clear everyone here that I am very, very, very happy. To share with you what I wanted to suggest to you. I confess there is nothing comparable to you. You are motivational, role model, caring and sympathetic. And I wanted to thank all Al Imra teachers for their constant support. And I am grateful to them. I, Abdullahi, would like to shed the light on the importance of English language. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Ustaad Cabdirsaaq Ibraahin Aadan British, wuxuuna ardayda ku bogaadiyay muddadii ay soo baranayeen waxbarashada, wuxuuna soo qaaday abaaraha baahsan ee ka jira gobollada dalka. Ardayda maanta qalin jibinaya tiradoodu waa 120 arday. Imtixaanku waxa uu fariisatay 137 arday. 17 arday way u qalmi waayeen inay hore u sii gudbaan, sidaas awgeed dib aan u celinay maadaama imtixaanka ay ku dhaceen. Ardaas iyaga ah waxaan u sheegayaa in weli uu iskoolka siinayo fursado kale oo ay dib isku soo dhisaan. Iskuulka saa hore u sheegnay Al Imra waxaan aasaasnay 1988. Waa muddo dheer ka hor waxaa ka soo qalin jibiyey rag badan oo dalka caanka ah, kuwaasoo maanta shaqooyin kala duwan haya. Dugsiga Al Imra dhowaanahan wuxuu ka qayb qaadanayay gargaaridda dadka ay saameeyeen abaaruhu. Saa la socotaan Soomaalidu waa one people ayaa ladhaha, waa hal dad. Soomaalidu waa hal qowmiyad, kalama socono. Soomaalidu meel walba oo Soomaali uu joogo waa inuu caawiyaa walaalkiisa kale ee Soomaaliga ay dhibaataysan. Taasi waxay keentay marka abaartu ay aad u darnaatay in Soomaalidu ay ka bixiyeen jawaab aad u weyn, taasoo keentay in markiiba qof kastoo Soomaali ah ee wax yar dhaama midka kale inuu aad u caawiyo. Hadda isbuucidan soo dhaafay iskuulka wuxuu aruuriyay deeqo aad u fara badan, taasoo aan ugu talagalnay inaan gaarsiino dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan si gaar ah uga mahadcelinayaa marka guud ahaan ardayda reer Al Imra. Markay soo ilaatay xafladan ayaan waxaan la dhexqaadnay muuqaal baahiyaha Star TV qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jibisay maxadka luuqadaha Al Imra. Ila Cali Maxamed waaye, waxaan ku noolaa degmadooda jir, waxaan ka mid ah qalin jibiyaasha Al Imra. Waxaan aad halkan ugu mahadcelinayaa teacher British Cabdirsaaq. Waxaa kaleeto u mahadcelinayaa teacher Dufta oo aad kaalin weyn nooga qaatay waxbarashadeena. Teeda kale waxaa u mahadcelinayaa TV halkan naga duuba, aad iyo aad u mahadsantiin. Star TV, welcome. Magacaygu waa Fadxi Cabdinuur Axmed, ardayda ah qalin jibinayso. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan familkayga iyo qaraabadeyda, khaasatan macalinkayga iyo hooyaday iyo aabahayga oo igu soo tacbeelay. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabo waa mahadsantihiin. Waxaan usii mahadcelinayaa Ustaad British Cabdirsaaq, Ustaad British ah. Halkan waxaan mahadnaq ugu jeedinayaa maadaama ardayda ay kasoo qayb gashay xaflad sida loo baahnaana u dhacday. Waxaan leeyahay hambal iyo anigoo ah Fadxi Cabdinuur Axmed. Asalaamu calaykum, anigoo ah magacaygu Sayid Cali Abnuur Sido, oo maanta aan halkan imaaday inaan qalin jibiyo dufcadii 201. Run ahaantii maanta aad ayaan u faraxsanahay shahaadada qiimaha badan leh oo aan ka helay iskuulka Al Imra. Waxaan leeyahay, waxaan u mahadcelinayaa macalinkeyga qiimaha iyo qaayada leh oo
in badan waqtigiisa ii waray inuu waqtigiisa ugu lumiyo luqadda ingiliishka run ahaantii aad ayuu u mahadsan yahay macalinkayga sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteeda qaaliga ah oo maanta isoo gaarsiiyay heerkan si kastaba ahaatee maxadka luqadaha yaal cimra ayaa ah barafadkii ugu horeeyay ee laga hirgeliyo gayiga Soomaalidu degto iyadoona xusud mudan tahay inay ka qalinjibiyeen macalimiin wax ka dhigto jaamacadaha iyo iskoolada dalka ku yaala Liban Cali Guled Star TV magaalada Muqdisho